وفتي بلادان وي هوغامينيان مرشحين تكلا احمد عبد الكريم حاج دعاله او شرحان قولها برلمانك قبل كسناك يا سعيد جبريل حسن يا محمود عواله او شرحان قولها ديغانك دغمد عيري غابو او سفر كو غالا بخينيه ديغانده كونفور قلبيده مغالده عيري غابو ايا غاري مغالده عيريان وحنا هلكاسي سي بلادان اوغو سو دوويي موجهده دد اي تاغريال اادو تيرا بدن كواسو وفتيغان كغه هوريمي دولهد كمغالده عيريان ايغو روحايا calanka xisbiga kulmiye iyo asnaamaha murashaxiintan waxana munaasabad loo qabtay waftigan ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay dadka deegaankaasi oo sheegay inay taageeray cod bal barbar taagan yihiin murashaxiintan waxana ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay chief aqil saalax dawan inaannu ku soo dhaweynayna inama inaga dhashado inamadeeniya waxa ay ka sharaxay in xisbiga la yiraado kulmiye waxa laga yaabaa hadii ay soo baxaan si weyn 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 inay inoo anfacaan oo wax inoogu qabtaan ba aynu rajaynayna waxa laynooga baahan yahay awooddeenna inaynu laban laabno oo waxba aynaan yeelan waxa kale oo jira xisbiyadu way badan yihiin qolba mid bay wadataa innagu kaynu wadanno haddaynu reer ceeriyaan nahay waa kulmiye waxaan leeyahay ma lihin waar ma u codaynaysaane waa idin hayna codkii waxaanu leenahay soo dhawaada magaalada inuu ku soo dhawaada taageerayaasha inuu ku soo dhawaada cod iyo cududba waa idin ku soo dhawaynaynaa waxaanu saddexda xildhibaan baanu idin wadnaa reer ceeriyaanow waa inamadiidii waxaa hogaaminaya axmed cabdikariin xaaji ducaale iyo labada xildhibaane kale ee la yiraahdo saciid jibriil xasan faarax iyo maxamuud xawaalo dayuurad basanbuur xabaarood weeye laba xabaarood doormayaanala socon basanbuur inagaynaysidaa maanta inagaynaysidaa ina hogaaminaysa marka haddaan inagu leeclicino ama haddii codkeena dad ka soo bixi weyno shaqadeena ka soo bixi weyno maanta dee basanbuur inagayna arsanaysaa kale oo na yidhi meeshii aad tagtaan ba igu salaama ninka la yidhaahdo barkhad jibriil xasan oo ganacsadeheni koobaad oo garanaysaan wuxuu yidhi meesha magaalada tagtaan ba igu salaama xildhibaanada reer deer ceeryaanbaaba inta badanba soo saaraya waxa weeye annaguna waa ku dabarabaynaa waa garanaysaa reer ceeryaan haweyn baa loo qabaa shaki kama qabo mad codka inaa meel kale marinaysaan arrin anigu waxaan qabaa inaan qofla idinka bayray waxaan waa rag cusub oo aqoon yahanaa balandoona bala kuwiinnii hore waa yar laga shakiyey kuwayagii hore hadday baarlamaan tahay iyo hadday tahay golo degaanba waxaanu keenay rag maraykan baan uga yeednay ragna waxaan uga yeednay ingiriiska rag oo nidhida waxa beddeleen ragna waxaan uga yeednay dhul kale oo fogfog haddeer waxaanu halka idiin wadnay annagu ma wadan idinkaanu idiin wadnay horta naga qabta dee saddexda xildhibaan dambey ah odhanaya kulmiyaanu ka baxnay oo reerkan ku bedelaa miyaanu beenaale ahayn beenaale weeye innaga shaybaarkeennu waa tii xildhibaankii lahaa halleysha beero dadkii waa calankaa xisbiga kulmiye kaasay noo shaybaara haddaanu qofku kaa sidan waa bel wax kalu wada wax inooga lahay ma ahaade xisbiguna waa xisbi aynu ku tacabnay xisbiga innagu dad ka tegaya miihin waayo waxaa ku qoran maydha jaban dee maydhan innagaabaa ku qoran dadka ugu dambeynaya xisbiga aaben weligiiba ninka taa jarta riyana jakafaale buu yidhi innagu baa xisbigaas kale meel kataa soo maro laga soo saar cod iyo meel inaa waxaarumar gaadhaan oo aad ragga kula tartantaan annana waanu idiin haynaa haddii rabbigay nagu guuleeyo ugu dambeyntiina waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxa axmed cabdikariin xaaji ducaale saciid jibriil xasan iyo maxamuud cawaale kuwaasoo ka warramay waxqabadkooda haddii ay la doorto runtii waxaan idinka mahadqaqaynaa sida wanaagsan ee milgaha leh maamuuskalaa noo soo dhawayseen calaamadihii waa ogtihiinoo calaamaduhu waa sumad weeye hata mooyaha kama shaki qabo ina garan weyda ama ilowdaan laakiin waxaan idinkula dardaalaya nambaradaa inaa xafidaan labadaa xildhibaane kale anigu jecelahay reer ceeryaanow waxaan diyaar u ahay inaan waraaq kala qoranno oo aad qodobo ii samaysaan oo tiraan waxaas iyo waxaa iyo waxaasaan u baahannahay wixii aan soo helo inaan soo helo wixii aan qaban kari waanu idinku soo celiyaan waxaa waa qaban kari waa ma jirto qof iska tegaya intuu cod halka ka qaato iska tegaya ma jiro waxaan ahay saciid jibriil xasan waxaan ka sharaxanaya golaha deegaanka waan idinka mahad celinaya golaha deegaanka ceergaabo waxaan idinka mahad celinaya si noo soo dhaweysaan sida diiran anagu waxaanu nahay saddexdeeda musharax rag u ordaya
إنه واحد يقطن يركده أنا نقدر بورديا رجع نقدر بورديا وحلاقي ويني إذا ما دان ده وحلاقي كبر هي هنا ده شيء بارك ساتان شيء بارك waxaan ka shaqaynaynaa doonaani ka tan soo baxo ku guuleysto aad codkiina isiisan inaan waxa kale waxbarashada iyo idinka taageero ee waxa kale iskuulka waxbarashada kale ee quraanka iyo dhaqtarada iyo waxa kale wax allaale wixii aasaasi ah nolosha aasaasiga ah inaan baahiyaha aasaasiga ah idinka taageeran diyaar u ahay aan ma noqon doono nin u shaqay u shaqa tagayo idinka shaqa tagayo uma doonta meesha laakiin nin idinku shaqa tagay baan noqonayaa Sheekh Ahmed Star TV Eri Gabo.